سعيد اسماء يوسف كان جديد وأول النورا لغسو بالله بسغاشن كي إلا سغاشن أفرتي دعدا أن لوغشة كانين أيول النورا صومالي قبل نمو وحوقو يلي قضي قبل لغو هرتاوي نغضي أنا بسيقاشان نمان كا قنت ذي حر نمو قبل بوتاقن إيه كان لقرانين معنا هيو قرن قدون هل ما يوكليان كو استاقيا وآه كم وصل شيء كان دبعته ذكرية مش كذا عيسى لكن درين كذا كلفت جيزة وكش كان إياه سعيد عثمان يوسف أو عثمان يوسف أبيها ولالك يسكوي نارا ياسينها برخاتك راحة وما حنوقف سنة يروبوك في عيه سي تاريخ ذا مذو دب دم الله قل لابن سي تشيلال كمر كان نول يكون ألان دونا أيقول نقطه يعني وح أي كعب رقاتان دقنين أبسي أي كبقان. هذا تاريخ ده سيد الله شقي وحبل اللي يبغى قرين يعني ريالي لبتي دعدي from 91 90 to 95 كي. نين مذو كيمت بوحاله ويدي هرت إذا إنك بيرها مفلتان. بركاس ربع وانو فلنا ومحا إذا بحالي رجع نوب حدو كنا نوب حدو. كي ويا بوحيري يا يمرتكم إذا بحا. با ما انا غاب جيت كلا حرسن نيو بو غوالا لها ما سومالدو وركيدو نا والا لها واي ان لا قوف كي لها قوفس كا سدحات بي سومالدو نا كورد مر قوف لي و خو يير و خا لا يير يا يير هداتي نا والا لها و كوردي ما شيي كرو عيدي لهيد سو ما له اما اسا غوب جوغ و اها اما و خو شيغي رادي ها يير ورغيس كا يير هبل با يير او كوتيش و عيدي لهيد او ود مرخانتي وا خدا هورتو نو مر قضياش يا علماء دينك يا أقوين هالنذا يا إخيارت يا قبلها يا ضدك كسو قيب قري حفلة دان ده فركة بوجع حصوص قر إيه سعيد إسمان كينديد إلى هاي هقول حريستي أنت كسو قيب قش صوص شرفتي وما هتسنتي هنا وحن بلعبنا هنا أرميها إنه سكون نبيت هلكا وهرأنتي سيدي ذاتك مسلك على ويدين وحن سؤال وينين محمود الشيء إنه نو أقرأ آيات القرآن الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إلهي وحيري يا أيها الذين آمنوا كو إلهي الرسول كيس رميو اتقوا الله إلهي كعبسه ولا تموتن هرمننا إلا وأنتم مسلمون إنكم مسلم آن أهين hadibanina marka dardaaran weyn weeye inaan dardaaran kaas mar walba aan maskaxdeena ku hayno weeye waxa dhici karta inaan arintan aad maqashay wax badan oo mar walba dadka la isku soo celiyo muhiimadeeday leedahay marka waxa dhici karta maanta inuu san qalbigaaga soo jeedin laakin bari hadii lagu wacdi bari inaad wax ku qaadato baa dhici karta marka qof walba waa la dhimanayaa wana ku dhimo نبينا وحيد عليه الصلاة والسلام اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن نبينا وحيد إلهي ملغ والجوكت تكبخ هذه حمان كارد عدنا وانا راعي أيضا ترتريس حمان باقي شيء وانا كبدل وانا سمي داد كان أخلاق وانا كسن قرار لقا وهاوي قف با مارتي ما انت دن وناك بو سمينها لكن قف كان بو ديبها يا قف كان بو وخا شيغايا قف كان وهاوي وناغا اي دن بي ترتريسا marka wanaaga xumaanta wanaag ku bedel ama xumaan hadii ka dhacdo wanaag samee sadaqa bihi qof wanaagsan wax u sheeg adiga waji wanaagsan qof walaalka kula hadal
وحن حفلتي اني هلكا كسي ودنينا وحن هدنا السودو وينينا اذن عبد الله او بل ان يركير هذا دبو اي جدا حصوص قركا وحن سلاني بوغادين انا هلكا كسلام هيا اولا تدري قيمها لها حفلتا سوكا ني اخيارتا هلكا جوكتا وحن كلون سلام هيا دتكا isuuyimi ujeedada aanu halka u nime waxa weeyaan wixii tagay ka hadalkeeda iyo ku cibra qaadashada dhacda dhacdeedkii dhacay inay noqoto wax uu laga sheekay inaanay noqono inay noqoto wax nin walba inta uu qaato noloshiisa saameyn ay ku yeelato intaan u gudagalin daafurka booga waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo dhibabka dhaca raadka nolosha ay ku yeeshaan iyo dhibku meeshu aslan ka yimaado aadana markii la abuuray ilaa maantadan aanu nool lahay laba dhinac bay aadanuhu u beeshubanayeen dhinac dadsan oo sisan u dhaqma waxsana ku beeshubta iyo dad ka weecda samaha oo dhaxla burbur iyo baaba waxaad moodaa sinaariyahaas ana qaababkaasu inuu soo noqnoqdo qaybtan maanta aanu saarannahay ee daafurka ah waxa ay qayb ka tahay ummad dhan oo lagu tilmaami karo inay kun sano jirtay in xidadada loo siibay oo maanta aanay raad lahayn su-aalaha la isweydiinayaa waxa ay tahay raad la-aanta ku dhacday ummadda soomaaliyeed asal ahaan xaggee bay ka timi maantana waxaa nagu waajiba qof kastoo annaga naga mid a maalin baa la godaynayaa maalin buu ilaahay hortegayaa maalin baana la wareysanayaa awoodihii rabbi siiyey waxa uu kagala qayb qaatay ummadda uu markaa la nool yahay laga fursan maayo in la isweydiin doono arrintaa masiih baa dhacday hallig baa dhacay allah u naxariistee cismaan siciid cismaan yuusuf keenadiid waa uu la noolaa laga soo bilaabo sagaashankii ilaa sagaashan iyo afartii dhacdo aan looga sheekeynayn ayuu la noolaa maskaxdu waxay isweydiinaysaa sidee loo dhiiraday qof bini aadana qof walaalkiiya xad intaa la eg masiibo intaa la eg muxuu ku damcay inuu ku sameeya arrintaa arrintaasi eedeedu inay dhacdadu sidaa u dhacdo masiibadaasu ay dhacdo waxay dusha ka saaran tahay la weydiin doonaa qiyaamaha inkastoo wax garatay inkastoo fikrad sare lahayd maxaa yeelay waxa waxa kan falay haddaanay helin abab iyo agaasin wanaagsan waxa weeyaan waxaa laga filaa inay dhibkaa geystaan markaan usoo gudagalo siciid sababta uu u qoray xusuus qorka kan waxa uu xusayaa oo uu leeyahay allaha u naxariistee maanan jeclaysan inaan waxa kan aan tifaftiro xilli murugadii iyo colaadii iyo cuqdadii iyo xumihii dadka dhex yiilay weli ay aloosan tahay waa uu u kaadiyey muddo 20 sano ku dhowaada bal in caqligu shaqeeyo garashadu ay soo noqoto dadku waxa ay isu yihiin inay gartaan markii uu arkay ka daloo dibi dhal noqoy
dadku inayba aad moodo doonayaan xumaha iyo masiibada iyo burburka waxay dantu ka fursan weyday in la daah furo dhibabkii ka dhacay oo loo geystay dadkii isu geystay dadkii walaalaha ahaa. Ujeedku ma aha in hurgumooyinka iyo masiibada iyo xumaha la kobciyo, laakiin waxa ay tahay mahadha inay noqoto taariikh loo irkado da'yartana ay ka waantoobaan inay arrintu noqoto madxafyada la dhigo laysna cafiyo. Ujeedada uu qoray taa weeyaan. anigu allah u naxariisto janiir xamed allah siiya labadaba cismaan iyo yuusuf baan waxaan maqlay 1950 anoo kuraya baadiye jooga gabayaa baadiyahaasaa u yimid siiba gabay la oran jiray uguma guuraayo cismaan iyo yuusuf aniga markaas wuxuu ii yahaa maaqan inuu awoogan yahay maaqan geelleyda iyo arileyda iyo ciyaalka waxa jooga iyo reer baadiyaha ku hadaaqa gabayadaas laba sano saddex sano iyadoo gabayadaas lagu hadaaqo oo gabaygaas guma guurahayo iyo hebelow oo aan caadi ahayn baa waa dambe ceelka jariiban la yidhahdo waxaa loo soo bedelay nin la yidhahdo jiray xasan nadiif cismaan yuusuf oo isagu dhalay. maalintii dambe ceelka nimid markaasaa hooyadaybaa si qandowelma ad u tagtayd markaasuu sokorsa markaas waxaa tiri ninka sokorta iisoo beega markaysad oo ilaalada madaxda ka ah waa ina adeerkay cismaan kenadiid baa dhalo cismaan kenadiid muxuu nooya hooya waa adeerkay wallaahi masaas ahaa. intaa waxaa ii xigtay dhowr iyo adu 1980s taqriiban waray tahay maan magaalada gaalkacay markaasaa galab galbaha ka mid ah waxaa magaalada kasoo baxay annagoo meel ceel kasoo naqaaqnay cismaan yuusuf iyo allah wada naxariisay nin loon jiray ciise bootaan waa wada socdaan nimanku marya cadcad labadoodu ismaanaha sida hagoogtiisii iyo tusbixii tusbaxu waa cad yahay hagoogtii marada waa caddahay macawistu qaba waa caddahay kan kale sidoo kale ma hagoogna isabotan cimaamadiisa garabku u saranta laakiin intoo kal wata marka hadda markaan waayadama fiiriyo waagaa soomaali wax ama soomaalinimo ka gabi kara gabayo iyo murti markii dowladnimo iyo aqoon iyo ilbaxnimo la helaa waxay soo baxeen oo xoog yeesheen intii aan soomaali ilbax noqon oo waxba noqon ayaa cismaan yuusuf waxaa ilaahay hibo u siiyey inuu ka gabyo diinta inuu ka gabyo nabadda inuu ka gabyo maxaan kuu sheegaa dhaqanka inuu waxaasoo dhan. marka waagaasaan marka kabacdina waa karaan waxaan ku arkay xamar xaafadii cunaya waa yaqaaneed macalimadii ana cali sharmaarke isagoo maalin ka baxahay guriga baabur la saarayana marba labada jeerban mathaal marka gabayadaas uguma guuraayo gabay la yidhaahdo uguma guuraayo yacni waxba yar yar oo aan intaa ka xusuusta labalabo baan idiin marinayaa gabay la yidhahdo uguma guuraayo geediga aroortii walbaba galab caraabsiinta galab caraabsiin ah aan gelin nagaanshana lahayn goriya ayaan anaa gaabistayda ogsanoo uguma guuraayo nin baa wuxuu ku yiri mindaaun adigu ama ehel ama qaraaba wuxuu yiri caruurta iyo reerka iyo soo raro baadiye inoo keen oo meeshan magaalada aad ku dhimateen caruurtu caano iyo hilibay ka dhargeysay reerka baadiye soo deji cismaan marka cismaan marka gabay un la yidhahda 12 haloo wada gartay uguma guurahayo buu gabaygaas ku tirinaya 12-kii marka waa mid ka mid a ceel baa gargaarsima lehe haddaan lagaba gaaraynin dhaanka guulistiisa iyo biyaha gaasirnimadooda iyo go-ida weesada ubada uguma guuraayo go-yaal duuga ruuxii qabaa gobu ekaan waaye gumbay kaa dhigaan calaladii kugu gaboobaaye arradan guulahay ugu jarabin uguma guuraayo gurboodkaas yaroo aan lahayn weli garaad buuxa kuma geli karaayaan meelahaad geeya leedahay gabanada caruurtaa dartood uguma guuraayo gabaygaas uguma guuraayo waa 12 dhubudhaca waa 4 ka mid a gabay karaan waxaan bartay iyadoo la leeyahay markaas lixdameeyadii oo la yidhaahdo yow garniqi doona soomaali gobonimo waxau gooya leegada
كبار لغير تابع نغضي نمسيك عشان نمان كا قنت ذي حر نمان قوبل بوتاقن إيه كان لقرانين معنى هيو كرني قدونا يا نمان بايس كاقال ايوان اقوان قبيق حيشيسا نقول ماذا كتو سينا هيوان قيسنا وقليحن إيه قبيد دعيين كوكويا هيو كرني قدونا لان دي رقوبة هانشرو قعشادي حيسو إيه كي كاقاب نانشرو هاتن قرب شوغ قد كاسو يهيبو كان كالا قاريس ليهي لماذا قرأت وقدمون يوكر نقطون ورطة انتاس وانتاس ميو البحبان كسوق الغاطة انتاس حالي وخد موحن فيريني مركي لقبت بقر عثمان تليانو مركو قوين تري وكوني سيال بغوي صبيلا لواطي مما كتابة كو قرران فيريني والأخرية السا وحد أخرية تعي أصباب فربضان وقالي ماهي نمان كاسو الدينية كتابة موحي القورن يانو وانت بتاغنس ما أنهي لنكو أخرية في عن لكن ودول مضي وكبر لا كبر فيري وحنا صاح وصدي وحوي كوبي سقاشن كي مركب ودك أبو بري أنا ودك متجوجن نبى وحوي صغير حسوس قرص وقرية صدق البلاد أقول رزق ودك أنت جوجي وهو جانوري فبراير مارس نبعتي صامرت أمان والبقرية بوئي صدري حقيقي يعني واد يعني قف كان جوجي مش حقا ونبي يكون غنسة كتاب مك آخرنا يين وحياة عن كاسيج مغضي مرة كتاب كورتون رنوتو كتاب قيمة بضان لوي لبس صوابونا وان وأركا قيمة هيسا مدو حاوي ورطوا معلومات ويو واركو السيسا باللامد وكوسو قلا قف يرانايت شوغي ويري ان ساسي وحود عين إيا قف يري واركا ماشا سنكا كاني وماشا نكوشاكي كتاب كمركا لبدا ويكوشيران مرة ساها شاكيني وحوليه ساسي وحود عين وحتى وحوكا شاكيني جوي قصوها ايو دريانك حبض إيه ما في عدد عيسيه مرة وح وكشة كان يا دعذين كلام قال هذا دعيه إيه وكم غلي أمي إذا عدا أما جورنا الله أو مذول بنو كوي على رفرنس جيس وركها سنو واحد مذبذنا ويكوي رهين بوقت الصومالي ما أنت لقى غرف كتاب كذا سوق هذا حركة ذا مركا أخرين ووقف كن حاجة وركه كان وقوس ولا عيسى كم غرة مسكع يسوق كاني سر وقرنية كتاب كذا كم حك الدنيا وحوي أنت بذن وركستو ku qor ama isaga joogay oo yiri aniga maqlayay ama bas wuxuu ku qoraya halka ka soo qaaday ama BBC haato ama jaraa'id haado ama qof kale haado marka runtu wuxuu qiimo weyn u leeyahay waxa weeyaan qofka isagu hadhow doonay inuu taariikhda Soomaaliya waagaas wax ka qoro buu wuxuu helayaa reference uu raadin lahaa waan waxyaabaha kutubta runtu lagu qiimeeyay weey hal meel kaliya ku istaagaya oo ah kama uusan sheekeynin dhibaatooyinka kaliya meesha ka dhacaysa لكن درين كذا كلفت جيزة وكشة كينية وحن استعمالها هي ما يهي عنك هذا وها مرخاتي الراحة مرخاتي الراحة وأخيرا نسكت نضحك واحد بضرب يقول في الجرية راحة واحد قبل يدنا يوفي عن قال إسرائيل هذاك يجوا حاجة على الدورة الجرسي ودورت كلامها هان ناقة يقدرني كل مركز نقوه هذا الشكتان بيوغو سيدريه مركز راحة وحي نغطي قفة عن الدوري لا لا نلقى لديه كاري دي بدل لوغو مسو قلو بي نغطي ما نتي الدن بيتو حاشي والبا لوريش انتو سواق بصديبو راحة لفتي قادة بشبش راحة تقول بي نغطي وحي تيري حاشي بي ديلي شده اللي يدعمو والله يروح علي رحاش مدش كني بدلي بي يا نو بدل الراحه وعلي راحت مراتك انا يا حاش وحن دحمر ولود مراتي لو بقبن بيت ما اغلي وبقي الكربات انا ترى يا حاش وحن دحمري وراتوك ادير كيس اسود على عبد الله الاورجرو ابي لا شيء باير سو مراتي لما ربو سو سالي ها انا قودي حري وحن كمرخاتي حاش انه راحه دلي حاد عيبالي محاد كو أركت وحو يرصدح على مانو يانو عسكر راحة وادقرانته ودبواجره ومر منجره وكو راحة تمندود بعدان كل شيء ولقى قلب يبصبت يطوغو يمن القمارك وقف كريبيلتي لي واللبا حاشواني فضوضي ووالاري حدي راحة نكل الدلي نيكي ما تمنوا راضين
بحال يتوكس ويالي يا برقاتي بركة وحاوية بوق أصغري سعيد عثمان يوسف أو عثمان يوسف أبيها ولكن يسكوينا ياسينها برقاتي راحا وحا نقب سنة يقروا بوق في عيه تا صهرت وان بالداس وحا كلو إيدير أنو وحان عادو تشعرخ وعادو قدرية وعادو قدولة عثمان يوسف بوك هادا أن صبح يو ليراه نغن لبي نبادنا وحان وحان إيري مبول بول قبيق هادا أستريحي محمد لفتي ساري وان واي ودي بقى قبصتي وني إنشنير محمود يوحل يرما غاني شو قميش اللي يرى لقيت المامي نيروبي لكو قرية نيروبي شوي رادشي ويرادك بوقسي كبقى إيه رادي وان وايي وان رادي إن عوال فار عديه محاها على روف وعلى روف رادشي وعلى روف عيالك حافظ وحاب بيقان وسوي يا وحان كسا قاطي بيدتك هاد باشا اللي وحيني بالله ما في صوته انتان بار شرفتك قبل ياشي سا ايان تعال هاي وذات كاس مركا وحان مركا ماشي دي قبل ياشي كليه متعلي وحان ماشي دي وحان كل دي قبل يغان وحان تري ننكي انكو قياسي كارو انو يهي شخصي ميال الباو كفعنا شخصي ميال الباو كفعنا مانا وقدتر هينو سين مين مرة لالوش معون إنه وركاس يقدر كيرمين وآمن سنة معايا لي مر كان عارك الدين تيس وعثمان يوسف نكاك الشكانية مر كان دين تيس مغلو أو أن مغلو ودن النمديس أو أن مغلو حشوت كيس أو أن مغلو هالأبور كيس ما بحيا ومالا مالا رميشة كلا كتش علي سن ما هيو إذا شابا محاير قبل انتاد غرتين إن هذا عثمان يوسف قرين أما نعيبة كتيرة أما نعصنيبة كتيرة لكن وحو فرق صنقات دحراسة وكي صدح هذه واحد ما غاني يوحو صنقاتي صدحنين وحو وحو كله وحو يري قبياغو معاما مسا عاما معها مركاسو صدحنين صنقاتي سلان عربي شغالي مكتيرتين يعثمان يوسف وحن أرن لها هلو دونا نكاسو نكاسو وحو كغري غفكاس إيه اللواء كله سيدي هايين مركا وحو إيه ولا ليال بوغان وانا أخري هيا وانا غادان هيا لكن انت بادان وحان مسكح ديدو كتشرته أنا ونكي غريرا أمهر نغا هيا كورن فانان هيا عثمان يوسف با مسكح ديدو كتشرته وان بوغان كبادي غوبايا وروا كبادي غوبايا لا هلا لا اله الا الله وما حسيتي وقا خصوص قر مهلي وقتي ان كو اخريو لكن وحين اوغنهي انو كورميو زمن مدو او كميدا تاريخ الصوماليدا زمن اي تهي ان قف كستو صوماليا او كمرغودو كتيران يودو هل هي اسكيسا لبديو ان اريمه نو عانو كلا ماركاي دحان اممكو waxay u sameeystaan madhafiyo museum iyo si taariikhda madow dibdam aan loogu laaban si jiilalka marka nool iyo kuwa dhalan doona ay ugu noqoto yaani wax ay ku cibro qaataan digniin absi ay ka baqaan wax markii arkaan ay ka argagaxaan oo ka naxaan ay ka xishoodaan ka faanaan ka qararaan nasiib darro waxaan intaan ogahay in Saciid Ilaahay uu naxariistay Cismaan horteed qof wax ka qoray ma jiro bal waxaan arkay qoraallo ku faanaya dhacdooyinkii dhacay Soomaaliya iyo dad ku faanaya marka waxaan isleeyahay laba sano ka hor ayaan mar waxaan u gudbinay baarlamaanka TFG ee hadda dhacay in la sameeyo commission heer caalami ah ay dawladdu dalbato oo baaritaan ku sameeyo masiibooyinka ka dhacay Soomaaliya waxa jirta yaani xikmad khaldan oo dhaxdeena ku faaftay oo ah waxa xalay dhalay laga noqdo dambiga cid kasta ma cafin karto siyaasigu ma cafin karo dawladdu ma cafin karto dambiga waxa cafin kara
qofkii laga galay waxa afin kara qofka dambiga laga galay qofka dhalkiisa leh waxa afin kara qof kasta ma afin karo mid kamida asbaabaha keenaya inaynu kasoo doogo weyno masiibadeena ku dhacdeena waa garowshiye la'aanta wixii dhacay laba jeer baan isku dayay inaan wuxuun wax ka qoro taariikhdan markasta absi aan ka baqay aniga inay warxumo igu reebto ayaan uga haray mar waxa ay 92 waxaan arkay gabdho badan oo ka sheekeynaya safar ay u bixiyeen habaar waalid oo markii kismaayo laga qaxay oo loo qaxay Kenya safar murugo badan naxdin badan la yaab leh dhulkay mareen absida ay qabeen dadkaasi geesaha ay fiirinayeen yaani safar dhabahaanti naxdin badan yaani qofka markuu ka sheekeyay habeenkii aad la walwalaysid midda labaadna waxay ahayd sarooyinkii dhadhowaydan xamar tagtagi jiray ayaan dhowr oday oo xamar aan ka bixinaan arkay iyaguna waxay ka sheekeynayaan taariikhka oo hinaysa ogow taariikhda marka la qorayo looma qoro in laga aarsado ama nacayb ama colaad looma qoro taariikhdu waa muraayad laga daawaday dhacdooyinkii hore xikmaduna waa inaan dib khaladaadkaas loogu dhicin marka waxaas leeyahay waa buug aynu u baahannahay kusoo beegnay sabankii saxda ahaa uuna qoray qof aynu kalsooni buuxda ku qabno qoraalkiisa iyo ammaanadiisa aan aaminsanahay inuu run ka sheegayo taariikhda qoraallo horena aynu ka aragnay marka waxaan boorinayaa oo keliya inaynu gadano akhrino waxa aad ii soo jiitay cabdulqaadir faarax bootaan oo garanaysaan kelmad yar oo ku qoray buugga dhabarkeeda marka si qofkii hadda aan weli jaanis u helin inuu fiiriyo oo buugga horey waxaan isleeyahay tirada taalaana waa yartaa u qaato aan idiin akhriyo intaa yartaa oo iga yaabis aniga waxaan isleeyay cabdulqaadir faarax bootaan waa la wada garanayaa xusuus qor wuxuu i garwaaqsiiyey falalka naxdinta leh oo ay qabyaaladu ku wacnaato birimageydo turiin beeshay saqiir gowrac oo muladoox dhaqan xumo baahsan oo wax kasta oo dadnimada ku liita laga sariigan waxaa ka sii daran kuwa aan dhiman noolayna inta baqdinta iyo argagaxa la waalatay inta saska qaaday oo diryaanka madaaficdu dhabanhayska ku riday inta curyaantay oo naftooda iyo mid kale toona wax ugu ool inta dagaagtay inta dallowday iyo inta qaxday oo badaha ku degtay waa xusuus danqasho dhaaftay agoonta gablanka iyo maatada aan alle ka sokow cid u xilqabtaa jirin ayaa miy iyo magaalaba ilmirigleynaysa oo ciribxumada dagaalka sokeeye ku wacnaaday inta cayrowday dhaca iyo boobka iyo furashada la banaystay iyo burburka naf iyo maal dhaqan iyo dhaqaale iyo dhisme aan loo kala aabo yeelin ayaa xusuus qor si hufan u kala dhilayaa sida loo gubay rugihii raadadkii aqoonta iyo kaydkii ururinta sooyaalka ayaa iyana hoosta ka xariiqay siday qabyaaladu dagaalka sokeeyay mayalka ugu qabatay waxbaa maqan waa maxay waxaasi waa wadaniyad tan dhaqanka tan dhulka tan dhalashada tan diinta dadnimaduna waa meesheed xusuus qor waa dhaxal waayo aragnimo iyo wax ku qaadasho xigasho leh oo milicsiga dagaalkii sokeeye ee soomaaliya ka dhacay loo cuskan karo xusuus qor waxaa hubaal ah in qoraagu saciid cismaan kenadiid allaha u naxariistee hawl badan gashay waana waxqabad bogaadin mudan hadalkaa waxaa yidhi cabdulqaadir faarax bootaan jasaakum allahu khayr waadna ku mahadsantay maba ahaba qofku waxaa fiican in maaragtay waxa uu mutakhasiska ku yahay ama uu wax ka yaqaan ama ku xeel dheer yahay inuu ka hadlo marka sideedana dooni maayo waxaan u malaynayaa abshir baa xushaayey cismaan keenadiid baa waxaa la yidhi baan ka hayay qiso uu xirsi magan ii sheegay oo ahayd anoo la fadhiya ustaadka buu yidhi maxaayo wax uu ka baran jiray waa fadhiyi jiray si uu aqoon uga qaato ayaa nin noo soo galay buu yidhi markaasuu hadal bilaabay hadlay waa yaabanahay buu leeyay waxaan leeyahay ninkan iska hadlaye aan waxay lahaa meel maxadar ah ay fariistaan oo ku sheekaystaan iska soo kale iska hadlaya muxuu yahay wuxuu yidhi ana ma cilmigan ka faa'iidaysan jirin waa yaabay buu yidhi ninkan aan ixtiraamayn cilmiga ama amwaannimada ama iska hadlaya muxuu yahay markuu baxay baan ku iri ustaad ninkan muxuu ahaa saan u hadlaya markaasuu yidhi waa birqalax waa yaabay buu yidhi
oo birqalax waa maxay way birqalax waxa la yiraahdaa birta aan safaysnayn ingiriisku ingiriisku uu kala saara iron iyo steel moodda marka hadda waxa ka baqaya anigu in baxra ay soo gelisheen aan rabin aan birqalax noqdo taariikhda sida loo sheegay waxba lagama qorin yaani really dibti dhacday from 91 90 to 95 sida real wax u dhaceen anuu shakhsi ahaan waxyaabo yacni aan ururiyo badan baa jiray laakiin weli ase ay maaragtay just drafts iyo waxaas aan hayay laakiin cajaa'ib waxale waxa weeye wax qoraal ah oo ilaa hadda aan ka arkay ma ay jiraan marka aad baan ugu faraxsanahay siid allah u naxariistee hadduu qoray waa waxyaabo kala yaxsan waa waxyaabo dokumentooyinkaas waa wax newspaperska international ka helaysid laakiin waxyaabo dadka ay ku dhacday yaa aad haddaa aragto aad yaabayso weyi 1995 kii baan tegay puntland markaa west soma waxay ahayd north east markaasa baabuur ka yimi kismaayo qof dumar ah oo saareed baan iri ii waran waxay iga ahayd just wardoon markaasay tiri adeer bay tiri kama hadli karo waxaana qabsaday kama hadli karo bay tiri yacni riyal ana burtinland markaa joogay oo ayaan iska joogo waxaan rabay inaan bal zoonaha barto moogtacay marka waxaan wadna haysaa marka aad iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanahay waa ka xun waxaana leeyahay really ha la gato ha la ogaado yaa waxyaabo badan baa jira waxaa jira mathalan nin australian journalist ahaa oo yaabay maalinta xamar qacdu ka dhacaysay waxyaabaha ugu daran ee aan la yaabay buu kuleeyay waxa weeye baabuur ay ku jidho batroolkii oo furahoodii ku jiraan oo meesha iska yaal yaa ayaa intii la kaxaysan lahaa la qarxinaya gaal ahaan buu yaabay anyway iga raalli ahaada waa mahadsantihiin laakiin sidaa isku ogaana asalaamu calaykum runtii berisabaadka anigu waxaan xasuustaa saciid aabihiis ismaan yuusuf kennedid waxaanu ahayn daris allah u naxariistee xaajiye maryan xaaji cusmaan oo macalimadeenni ahayd dugsiga waqtigaas xagga gabayga iyo suugaanta waxaan u malaynayaa inuu ahaa nin macalin ku ah oo aada ugu dhuunduleyno duruufihii kala duwanaa ee halkankii lasoo maray waayo dhallinyarada yaryarkeeda kuleeja ferrari ku jiraan ahaa waa ninka cismaan yuusuf kennedid baxshay magacyada maanta la isticmaalo gaashaanle gaashaanle dhexe gaashaanle sare sareeyo guuto waa ninka in loo yimaado baxyay magacyada noocaasa oo xusid mudan leh reer mudug gabayadii uu ka tariyey ama raggii uu dhalay anigo saciid waan aqiinay allahu naxariistee xirsi cismaan kennedid baan aqiinay yaasiin baan aqiinay iyo raggii kale waawu waha u ahaa si fiican baan u aqiinay wuxuu ahaa nin haybad gooniya leh qaab xurmo iyo sharaf ay ku dhigan tahay u labisi jiray dhaqankii hore dhowri jiray gabayadii uu mudug ka tiriyey reer mudug waa dad runtii ka duwan dadka kale wax walbaba inay ogyihiin xataa hadduusan garanayn wuxuu jecel yahay inaanan laga dareemin marka waxaan jeclahay barseleeta yar inay nii sheego nin mudug ka yimid baa waxaa loo weydiiyey horta idinku beeraha ma falataan markaas yar baa ah waanu falannaa oo maxaa idiin baxaal yar jicib baa noo baxdo kanaa noo baxo kii waa yaaba wuxuu yidhi yaan yimiroodkuba idiin baxaa baa ma annagaaba geed kala harsan uu yihi marka ninkii garan karaa garan karo dadkoo dhan ma garan karaa niin oo sidoodaba waa wax aana fududayn marka waxaan idiin sheegayaa ma
انت اسقصنا انو هذا برسلتيالك واسك بديهين رين مدقو وحقرنا يا واقي تاكسيق حمر وصوب حجال الروسو نيكي حمر يقالنا يقالو وحالك الاذي جري انسلوتي يا لمبر افر شينما اكواتوري مركا هل كده قد وحوها كر هوس ويل رين مدقو ايمان اي واكوري لبادا حافت كلمة يقال اذير اسك صعو حقانو صعو كر هوس بار سنري مردن كان بار نهي وقرتي marka waxa ka wada taas waska kaftan laakiin waxa leeyahay Saciid Uusmaan Kennedy wuxuu ka soo jeedaa jiil iyo dad dhaxal u helay murtida oo si gooniya marka la leeyahay bar jiraafe u maleen ma intii meesha fadhiisnay qaanin ku jiro bar bineeti jiraafe ma maqashin anigu dadka waxaan uga bixiyay Soomaalida maanta tii hore Soomaalida baanta waxa leeyahay dadkii gadaal ka soo galay iyo dadkii hore ahaayo buddiga oo aha leegada waa isku raran xaafada la yiraahdo kale waayir garatay barke isku raran abusiiva ma lahayn nin meel uu iska xariiqan karo waa xaafad go'an bay ahdo is yaqaano barke waxaan u rajaynayaa buugaas asaga waa gadanaya diyaar baan u ahay waxaan ogahay xidigta October journal-ka loo rijiray waqtiga kacaanka in entertainment-ka ugu fiican uu aha maqaalada uu soo qoro Saciid Uusmaan Kennedy marka waxaad inigu la talinayaa buugaas in laga faa'iideysto laga qaato luqada oo ay dadkeena Muqdisho ku dhashay af Soomaaliga wana laga badiyaa waa mahadsantiin waxa aad iyo aad farxad mudan buugan lagu soo daafuray meeshan oo Saciid Uusmaan Kennedy aad baan ugu farxay warbixinta uu ka bixinayay ee bit introduction maxamed ka bixinayay iyo odayaasha kalaba oo ku saabsanaa buuggan inuu qiimeyntiisu yahay buug la bibliography la reference-geeda yaani aqoon ahaan buug gali kara in meel walba la dhigi karo oo waxun laga tixraaci karo waxaad moodaa xoogaa bruslatooyin ba waxa inoo bilaabay cunayo horta anagu buuggan diyaar baan u nahay inaan gadanno nin walbo danaynay Soomaaliya ama taariikhdeeda ha noqoto tii hore ama tii dambana waxaan aaminsanahay faa'iido weyn inay ku jirto waxaan aanu oran lahaad qolooyinkii soo diyaariyay hawshan oo buuggan qoraalkiisii muddada faraha badan oo odaygu ku mashquulsanaa ka mira dhaliyay oo keenay waxaan ku goobaabin lahaa version English in buuggan lagu bedelo because wuxuu taabanayaa Soomaaliya wixii ka dhacayo it's very important dadku inay ka qayb qaato waa ku fiican xogaa waxaa iska jira nin baa wuxuu yiri dhibaatada dhacday ee Soomaaliya ka dhacday waa hadda midda buuggan anigu aan leeyahay waxaa jira baa la yiri xogaa dad baa isu imaanaya markaas nin baa waxa la yiri wuxuu yiraahdaa markii la isu yimaaday rag waxay isu sheegeen ama tara go'aan laga gaaro marka haddii ilaahay dadka ma sibir nin baa aftahana nin xoolo haysta nin baa waasi kii aftahanka marka wuxuu yiri shoo nin xoolo haysta ma ahane hadalkii uu soo koobayo wuxuu yiri war hadda wax la qabto oo ciidamaan la isu keeno oo dadka loo xaqsoor halka markuu maraya waxa la soo gaaraa wax la isku qoro oo lacag la isku qoro markaas wuxuu yiri markii la maraya wax la isku qoro yaa ilaahay caruur iyo cishay waxa ku hadlay agro way oo sida caruurta aan meel beeraha marka waxa leeyahay arintan kaliya ma ahayn Saciid Uusmaan waa la socotaan fur Soomaaliga waa arrin loo baahan yahay Uusmaaniyadi in dadku milicsadaas waa loo baahan yahay sababtu waxa way taariikhdu dhigaalka bay ku fiican tahay waxaana aaminsanahay inay dhaqan ahaan ummada Soomaaliyeed anfacayso dagaan ahaan iyo dad ahaanba dee dhaqanka hadda meel uu ka yimaado marka waxaan arag oran lahaa in arintaas maaragtay aad iyo aad dadku maaragtay meel uga soo wada jeesaan contribution baxshaan mana aaminsan 15 kan boo inuu qofka buuga ku gadanayo wax ka weyn buu helayaa caruur iyo jiilba maaragtay ku taraadaye waxaan aaminsanahay xataa sidii buuga loo bedeli lahaa dadku inay wax ka qaataan aniguna taas diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato wabillaahi tawfiiq aad baan u mahadsantahay raxmaan raxiim Saciid Allahu naxariistay waan qiinay markii ugu dambeysana 2006 bay ahayd magaalada Boosaaso aanu Khaalid isku aragnay nin wuxuu ahaa waji furan oo loo soo hirto oo aan la nicin qofkii u yimaadaan uusan ka dhergin markalena waan xusuustaayo 87-dii buu xafiiska iigu yimid anoo agaasinaa idaacadaha marka wuxuu yiri wax la yiraahdo kaftan dhabaale baa uu yaqiinay wax la yiraahdo marka wuxuu igu yiri inaan idin la shaqeyno inaan idin la shaqeeyaan rabaa buu yiri inaan idin la shaqeeyo anoo waxaan idin soo dhowow waxba kama qabno
لكن كفته كمان نقعنا تو قصلي ماشي على المري وأكو سلامي يا النبضي برضو ما أنت عزنا وأنا دحمرت نايس سعيد محمود باحوسي محمود الشيخ بوغا تلمامه وليه هاي بوغ والله لها ماها سمالده وركيضونا والله لها واي على قوقف كلها قفص كسد حاد بي سمالده وكورد مارك قوف اللي بوحكو يروح اللي يريا يريا داتي لها والله لها وكورد مش شيء يكرو عدي لهاي سو ماله اما إساق قوبتيو قوها اما وحو الشيخ يا راضي هاي يري ورقيس كا يري هبل با يري وكوتيش واي عدي لهاي دو اوض مرخانتي واي مارك تاسي واحي كتو سيسا إنو تاريخ ريباي قران وحقيقة وقفك وحقراء وحاويداتك إنو حقيقة وقتكو وطولها نيكي لورنشري عبد السينما وحي قران باقر ومهاري محوان القيملية وحق قران بوكتي قراها أنا وحا الويقة أنا اللبع علامو إنو رنوشيغو وداتك بلشادة رنوشيغو ينو دارينك أخرس كسوچيتو دارينك أخرس نوا سوچيدن يايو بوغان حاليبان أركي وقعانت دا سوغالي يدو نمك إيسو دير runtii si boodboodo waan xiriir ahayn baan u akhriyo waqti kama haysan laakiin waxaan ku arkay meelo badan oo qosolada ku talagalay ka keenay qosolada adoo ku talagal u lahayn ka keenay waa iska qosliyay adoo iska qosliyay arkay ilmo yar yar oo xariir jiray sareen ku jiifo malaa'igta la qososhay la yiraah marka hadaad buug akhri adoo ruuxaaga malaa'ig baa ka qosliyay waxyaabo dhab ah oo taariikh ah oo goobjoog ah waa xusaya oo muhiim u ah umada Soomaaliyeed meel baan arkay ay wax la yiraahdo xaqsoorka kacdoonka waa kacdoonkii wixii ay dhacay xaqsoorka kacdoonka kamid waxyaabaha ku qoran erey af Soomaaliga lumay oo kaftan dhabaale iyo hal xiraale iyo erey badan oo af Soomaaliga ka lumay qurux badan baa ku jira buugaano xagga afka laga helay waxa ku jira waxyaabaha quruxda badan markii dawladdu sii dhacaysay cabiray wuxuu leeyahay dawladdu oo buurta ka qulaan qulana ka dululubaneysa iyo jabhadii oo soo fuulaysa ka dululubaneysa dawladdu oo buurta ka dululubaneysa iyo jabhadii jabhad soo fuulaysa waxyaabaha markii waxa ku qoran af qurux badan baa ku qoran iyo erey badan oo lumi lahaa oo dadka qaar kooda inay qoomba iyadana waa ka helaysa waxyaabaha markii fara badan ayaa buugaan oo taariikh oo raandis leh ayaa ka muuqda oo ninkii akhriya waxa kamida uu tilmaamaya qofka Soomaaliga meesha uu gaaray xilliga uu gaaray dhibaatooyinka ay jiraan uu cabiraya nimba wuxuu yiri guriga albaabka damaan ka baxaa sababtu waxa weey darisku inay weydiyaan TV-ga ma daawatay waxa Soomaali laga sheegay in aan lay oran uu cabiraya waxyaabo cabiraya kamida waxa waxyaabo fara badan nimba wuxuu yiri dalalkii madaxdii adduunka ay daan wuxuu leeyahay inta shirka ka baxo markaad noo baahataan noo yeera nidii wax islaanta Soomaalida markii meesha ay gaartay marka xog badan oo ma aragtay dhinac walba taabanayso quraafaadiga sananka maalka la yiraahdo sheekh xariirooyinka arrimo badan ayaa buugaani taabanaya marka buugaani waa buug qiimo leh haddana hadalkayga soo ururiyo waxa weeye hadal buug aad u qiimo badan waaye marka waxaan anigu oran lahaa qofka binaandiga ahna waxa uu yahay waxa weeye wuxuu akhriyaa la yiraah qofka binaandiga waxa uu yahay waxaynu nahay waa waxaynu akhrino aynu akhrinay information badan baynu helnay xog badan baynu helnay taariikh weeye marka aan akhrino aan ku dhirano wax badan oo macluumaad oo fiican buu leeyahay marka aanu gelimayo meel rag iga horeeyay aad ay uga hadleen oo Ismaankii aabihiisa iyo taariikhdii reer Keeladiid iyo suugaantii afka gelimay laakiin waxaan ku koobnaanaya oo kaliya buugaan iyo munaasabada aan isugu nimid intaasina ragi ka hadlay baa idin ku filano ninka buugaan qoray meesha uu ku tiirsan yahay salka ku hayo iyadana idinku filan suugaan ahaan iyo halgan ahaan iyo taariikh ahaan iyo af ahaanba iyadana wada garanaysaan marka intaas baan ku soo koobayay hadalkayga waxaan idinku dhiirinayaa inaad iibsataan tobanan xalo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay buug dhawaan la daabacay oo ka warramaya dhacdooyinkii maalmihii u dambeeyay dowladdii Soomaaliya iyo bilowgii dagaaladii sokeeye hadaba waxay ka qayb galay bandhigga buugaas cusub waxa ka mid ahaa qoraaga Saciid Cali Shire oo magaalada Tanaan degan Cabdi Isa Maxamed ayaa weydiiyey magaca buuga iyo cidda qortay iyo waxa uu ka hadlayo Saciid Maxamed buuga Maxamed waxa la yiraahdaa xusuus qor waxa qoray ilaahay uu arifte Saciid Ismaan Kanadid Saciidna waxa uu yahay waanin ay Soomaalidu taqaan oo qaniin aan taariikh
وحابلي باون حريست اسمه يوسف كان الديب او هانيكي هندسي فرتي الصوماليكا هيدا اسماني بالجيشي كسوان بقلاتي لغزي وياها سوغايي هن بحل بغن وقتك الصوماليا وحالا برسي باون حريست سيبو كلياسين او هانيكي قري قاموس كليا الصوماليكا اللي حدا استعماله سعيد وفتدي سيلا هون حريست وان انت عرف كل بغن الصومالي ذا كسو الشقي حريكي اكاديمي ذي اتافن كاي سوغان الصومالي وقراك هانتري حديكتو اكتوب كتب فرق بضان وقلنا قرية وعيكمدهين سوماليا محاديلي عما كتاب كفتان دابلة ويحتاج إلى مرحب يكوك لو هذا صوص عدا مركبو قالي وعبوك وقرية حلي وقبتوك أحد عبوها محاديلي وقد عيسي سوماليا وقوالك بلابي ديسمبر صدن كيدي كسوال بقلية سلاشن كي وقوالك اسم ذهين لا يتسين كسوال بقل سلاشن يافرتي عرين تقومي مسانا وكبدوني على قرية شكلة وحوية بعضك وقلت على بوغا أبو حولي يعني قاعد بلها يقوم قلي أبو حولي حكا حيني تورنال كسوب حيمانتا أبو حولي حكد في استخدامها أبو حولي حريشة لحبل هذل مركوا بعدين سبن أول أحد وحرائك سيا يوغا باهان باهرة جاليغا سيا يوغا باهان باهرة جاليغا Balanu ye shan, siya yuga bahan, bahira jaliga.